سلام الله عليكم ومدى سوماليات الصبح وناك سنة الصبح دهاي نيوعناتو سروادا هل كانوا غاس فيلمي سنة وحانا انجينير غاس سروادا ميلك سادا فادو يدا كتشوكتان شالي قبل كسول وحا كدعاي دقال لوو مغا عدري نسقيامي دبعنا صدح قطب ايا ميسكينو سارن قطبك كوباد واسيدي حالة حدا قبل كسول سيدو اوكالي قطبك لباد وحاينو فافاهين دونا إمي سعيدان أما إمي سسركال أيا شالي لغدي ليكو عاقا واريت أرغيه سنة سومالي لان يا قطبك قدن بيو نقن دونا دولة دقاتو ماي ستيد اوف سومالي او سي ان سي باحل لأفافاي سي خسارها دبتا يا قولة ويرر كسوقا داي قطبك نوغو هرية اينو دبعنا دينو كبلو نوحا وي een dabcan shalay gobolka sool waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u baan dagaalkaas oo u dhixiyay ciidamada xaq u dirirka reer qaatumo iyo kooxda argagixisada isaaq alaan oo kasoo duulay meelo fog fog laakiin wari ayaa qaraaday oo dabcan ciidamada reer qaatumo naar naar ayay kaga dhigeen dabcan dagaal ayaa ka dhacay galbeedka iyo bariga ba laakiin dagaalada galbeedka iyo bariga ka dhacay ba waa lagu afuufay oo dabcan waxay noqdeen wax la qabto wax la dilo iyo wax isdhiiba dabcan sidii shalay wararkeena hore aad ku maqlayseen laba boqol oo maxaabiis ayaa isdhiibay boqol iyo kontonna waa laga dilay laakiin dhimashadu intaas iyo intaas way ka badan tahay oo dabcan aad iyo aad ayay u fara badan tahay oo dabcan qodobkeena labaad ayaad iyadoo faahfaahsan ku maqli doontaan waa imisa sarkaal ayaa laga dilay kooxda urgufyada argagixisada saaqland waa imisa saraakiisha ciidanka inta ambalaas ay qaateen inta waaraad ay qaateen dabcan qodobkeena labaad ayaad ku maqli doontaan een dabcan dagaalkii shalay dhacay nusqiyaama ayaa loogu magac daray oo dabcan holac ayaa la isleefiyey oo dabcan ciidamada reer qaatumo oo markasta ka digtoon dhagarta cadowga argagixisada somaliland ayaa cashar lama ilaawaan u dhigay kooxaha hurgufyada ee kasoo dulay waqooyi galbeed dalka soomaaliya dabcan markii uu dagaalku bilowday dagaalku waxa uu bilowday duhurkii ilaa iyo saqdii dhexe xalay waa socday oo dabcan meydka waa la kala guran waayey ninkii cali hartina waa dharkii oo dabcan cali harti waa qadayey waa casheeyey waa quraacdinta waa isku darsaday sidoo kale waxaa jira dabcan in ay aad iyo aad ugu jabeen dhanka dhoodidana way ku jabeen dabcan markii qorigii b m k loo rakibay ayay argagixisada salbaba ku riday qorigii b m k markuu saa ugu dhacay nacalla abaa ku yar weli qori laba maaha markii afar la dulmariyey labana ay ku dhaceen dabcan dhimashadu labada boqol way ka badan tahay xagga boqol maxaabiisana lahayo laakiin dabcan waxaa jira dhimasho iyo hadda soo baxaysa qof allaale qofkuu qof ka maqan yahay magaalada darafyada magaalada laascaanood ayay meydkoodii kaga tageen dabcan darafyada magaalada laascaanood ayay meydadkoodii kaga carareen oo dabcan waxaa jira magaalada laascaanood meelaha laga soo galo o dhan meydad ayaa saa u buuxa meydadkaasina dhammaan waa isaaq ilmaada reyaalow isaaqo u kaalay meydkiina aase meyd dambe oo isaaq leeyahay dhulbaanta ma aasi doono taas aniga taas anaaba iniga ballanqaaday meyd dambe oo isaaq leeyahay dhulbaahanta aasi maayo ee ogaada taas dabcan qodobkeena labaad haddaynu ku eegno oo dabcan aan halkan kusoo liisgareeyey saraakiisha isaaq ee shalay dagaalka looga dilay waana aagga bariga cabar jeclo keliya waxaa ka dhimatay soddon iyo kow sarkaal sarkaal lama dhehe waa bug weeye halka habar yuunis konton iyo kow ay ka dhinteen samaroon ay ka dhinteen shan iyo toban dabcan habar jeclo iyo habar yuunis ayaa saraakiisha ugu badan shalay galbeedka lagu dilay waa soddon iyo kow blas fifty one oo dabcan waxa ay noqonaysaa eight siddeetan iyo labo siddeetan iyo labo toddoba iyo toban ugee waa boqol iyo sagaal shalay keliya galbeedka intaas ayaa lagu dilay boqol iyo sagaal baa lagu dilay halka saraakiishu ay too much yihiin soddon iyo kow blas fifty one habar yuunisa saraakiisha keliya iyona habar jeclo ka dhibatay haddaad maqashaan waad yaabaysaan halkan aan kusoo liisgareeyey afartan iyo kow sarkaal oo habar jeclaa afartan iyo kow blas soddon iyo kow ku dar wallahi waad yaabaysaan afartan iyo kow blas kow dabcan habar jeclo keliya intaasaa ka dhimatay soddon iyo kow blas afartan iyo kow toddobaatan iyo laba sarkaal ayaa shalay keliya beelweynta habar jecle laga dilay halka samaroonta iyo ciisu ay labaatan labaatan ahaayeen sida oo kale war farxad la ayaan ini hayaa afar guuto oo dabcan damcay inay soo dhaafaan galbeedka ay oo kasoo baxaan guumays ay soo aadaan iyana afarta guuto waa lagu cunay afarta afarta guuto calaa guuto kolley boqol adig guutadii laba boqol adiga laba guuto waa laba boqol takrina waa laba boqol afar boqol iyana haf baa la siistay
gobolka sare maxay inoo haysaan waa 409 waa shalay kaliya galbeedka weey waa 409 waa galbeedka waa 409 409 weey 409 waxa ku darta 94 sug 409 waa galbeedka shalay kaliya waxa ka dhacday صدني كو هبر جعلا كنتن يو كو هبر يونس سمرون أفري تمانا عيسى شاني تمانا وبغلي سغال سراكيش كلي ينا قلبيت كشالي لقود ديلي أو بدنا هبر جعلو طبعا هبر يونس بيكون وبدنيهين استغفر الله هبر يونس فيه هبر يونس كلي يشالي لحدن بالغة ديلي بلاس لحدن ده بلاس أفري تمان سمرون أسكار بلاس لباتن عيسى والله بقول يصدق بلاس أفر بقول وأمس وليح بقول يصدق شلي كلية أنت عساك جريوت شلي كلية ليح بقول يصدق عسكري أيها العونة سبحان الله سبحان الله سبحان الله وريل ما دري يلا يساق وحقيك سعتان شلي كلية ليح بقول يصدق عسكري وطبعا حتى لليه حد دمشة صوب حيان حد أن كلها الله دمشة كلا صوب حيس على غيا بهالليه وطبعا وحلا غيا بإن أي كوردا وعايد إنتان كفيجي أنا سو كفيجي نسوق أتورنا أنا إني هيا ودنا ربي باي إني هيا ودنا أنا إني هيا ودنا ربي باي إني هيا ورنا غاس باي إني هيا أدين هالك كجودم نقطة بكينا لبعض dabcan waxaynu isla yiraahay doonaa sarkaal ka mid ah saraakiishii ku sagnaa shalay jiidaha hore oo dabcan si faahfaahsan uga hadlaya jabka iyo wariyada loo geysay argagixisada sarkaalkan ayuu isla yiraahay doonaa ha shado aan wada wahay aan waxaan joognaa difaaca hore ee goocade halkaas ayaanu nimankii musaddixii uu soo kristay Itoobiya iyo Jibuuti ka soo kristay baan isku hor taagannahay dadkii hore uu watay ciidamo beeleedka way dhammaadeen hadda waxaa soo siiyey ciidan waxaa soo siiyey ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xoogaa oromo ah oo la degay iyaga la degay ayuu soo ururiyey wiil waa hor taagannahay dee waxa weeyaan waa niman diidan Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo muslimnimada oo ku socda hab gaalnimo ku socda waan ma soo caasa iska daran baabiga ka war maanta dagaalka aad la gashay maanta dagaalkii aan la galnay waxay isku dayeen inay soo duulaan laakiin jilka ayaan u dhignay yalla waxa ka dhacay buuraha saarin hayd oo ka amba soo buuraha saarin aad markii dhawta arkaysaa aan buursi aad tanay aad ka jirtay kan hoosada fulina waadna aragtay mid ka mid ah buuraha saar ma qaadan karaan ilaa magrib gaadho waqtigaas ba qaadan karayaan yow mid ka kale waxa weyn waa niman meel ay ku noqdaan baan garanaa xaqiiqda badal lagaga hayo oo dalan qaabiya maalin walba way soo dhiibaano 4-5 bay ku soo galaan iyagoo gaajaysan maalin walba ku soo galaan farqada waxaa laga furay galay shiidan baa laga furay galay shiidan iyo waxay cunaan ma hayaan waa dadka Soomaalinimada waa dadka Soomaalinimada diidan waxaana waxaan nahay Fatima State baan nahay waxaan u diyaar nahay gobolkayaga iyo dalkayaga inaan difaacno walaalahayga Soomaaliyeedna ka mid noqono marka siyaasi weeyaan arrintu waxaa ka warantaa fariinta u dirayso Muuse hadduu wax ku qaadanayo fariinta aan Muuse u diraya waxay tahay dadkan masaakiinta ee aad soo kiraysatay iyo dadkan aad caruur hooyada ka soo qaadatay aabayaashu waxaan kuu sheegay inaad dib u xisaabtid aad meedkooda urinaysid meel aad u samaysay aad waaysid iyadoo aan diyaar u tahay in aanu noo qabanno noloshu ku qabanno waa dad Soomaaliyeed soo khaladay 10 baan u dhigaynaa inaan dib laqan u sameynaan rabnaa oo Soomaaliya aan geynyaba Soomaaliya inaan geynyo baan doonaynaa sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo la soo khaladay waxaan u dhigaynaa casharada loo dhigay diiniga ah oo laga bedelaya casharadii gaalnimada ahayd oo ku socday Muuse sidaa hor u aragtaan waa dhowt waxay arkaysay in maaragtay abaarso laga furay meel rabbi isugu tago qaar ka mid a maalin dhexdaasa waan qabannayba oo magaaladan ku qabannay waad arkaysiin isagoo gabadh iska soo dhigay marka waa dadka dhaqanka laga xumeeya anu dhaqan celin badan kama ugu samaynaynaa dadka soomaaliyeed kale waxaan u sheegaynaa galbeedka joogana caruurihiina cashada caruurihiina cashada yaalaydin khaldin hooyooyin khadka hooyooyinka maaragtay ee baroranaya muuse weyno baroortiisa ay dhegu ku dhigimaaye
هل كاس دينو كابي بدمنو سكال كاس فاهيني شالا يجب كغاري عرقاق سرع سومالي لان سيدو كالي دولد خاتمو ايا ينا سي فافاسن او فافاهي دبعنا دقالكي شالا داعي دبعنا اين افاين دولد خاتمو دبعنا كدوليسا ان شعب كودا مركز كدفاع عن عدو غرورك ايا عرقاق حسادا ايا سي فافاسن او هالي دقالكي شالا داعي. بسم الله الرحمن الرحيم بانت واي تاريخ تاي بسم الله الرحمن الرحيم بانت واي تاريخ تاي سيدي دي تولاي labada kun labaatan iyo saddex da waxay jamhada argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic ee bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waa taariikhdu tahay 8 July 2023 da waxay jamhada argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic ee magaca Allaah subhanahu een iyagoo beegsigood u ahaa goobaha cibaadada isbitaalada iyo goobaha laga dukaameysto een waxay madaafiicdaas waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha bisha cas international ka ah een madaafiicda ka bacdi waxay weerar ka soo qaadeen dhanka waqooyi iyo dhanka bari ee waa ku jabeen labadaba markii ay la kulmeen ciidamada xaqoodirka SSC ee mujaahidiinta ee sida lagu yaqaan jamhadu waxay adeegsadeen maraafiicda oo ay ku soo garaacan magaalada marka looga guus gooyo furumaha dagaalka ee waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii Allah u hirmo kubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyay shacabka SSC ان شاء الله هو ku dambeyn doona gacantayada ee waxaan halkan bogaadin uga diraya ciidamada qalabka sida ee beeneyay riyadii jamhada SNM ee agxisada ee waxaan leeyahay waxa gudanaysa waajibaad qaran wax yar baan ka haray insha Allah in la xaqiijiyo natiijada kama dambeysta ee dagaalka xaq darrada ay ku soo qaaday jamhada agxisada SNM ee shacab weynaha SSC een waxay jamhadu dooraysa oo ay laabta ku haysa waxaysan helaynin dibna aysan u hananaynin een waxana aad iyo aad ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waad garanaysaan maanta weerarka soo qaadan jabkeediga gaaray een sida ugu fudud een dabcan hadeen halka kaga nibaano ilmaha reyalo kuwa horta jamaahirtan la hadlay ama SSC khaatumay ku sugan gobolka Sool waxaa jira dabcan 17 koor ilaa hadda inay digay ilaa shalaydan waxaa jira dad jawaawis ah jawaawistaas oo ka amar qaata argagixisada Soomaaliland ilmada reyalo dadka gacan bira ku dhiga gacan bira ku dhiga dabcan dadka aan ini sheegay waa dad ay dulbaantu u dhaleen oo laas aanood ku sugan ama isaaqo ay dhaleen oo laas aanood ku la sugnay abtiyaad u yihiin marka qof allaala qofkii ay abti u yihiin waa inta leefkiisa la baaro ama qofkay dhaleenba oo dabcan nin iyo naag wuxuu yeebaa in la baaro tan kale magaalada Laascaanood qof aan rubaanta ahayn waa inaan loo ogolaan sida oo kale ormada meesha joogta kulligood waa in la tarxiilaa baabuur inta miinooyin lagu xulayn isaaqa lagu weeraraa marka ilmaada reyalo anu waxayn leenahay waa la duubayaa la dacro laakiin jaajuusiintu kowa oramada oramada waa in la qabqabtaa oramada waa in la qabqabtaa oramada Laascaanood joogto dhan waa in la tarxilaa waay sabab magaalo dagaal ka socda imaanay maxay tahay tan kale bulshada reer Laascaanood ee beelweynta rubaante waa inay tuulooyinka ku noolaadaan ay adkaystaan waa la duubayaa la dacroon qof magaalada aan qori wada qof aan jamaahiirta ka mid ahayn magaalada yuusan joogin qof aan jamaahiirta ka mid ahayn magaalada yuusan joogin waa in bulshadu ay magaalada ka baxdaa magaaladana waa in lagu soo noqdo ma fiicna tan kale shalay odhan tusaale inay siinay madaafiicda markay argagixisada soo tuuraan shubabka la isku beega shubabka ma arti meelaha culculusa sibirku ay ku celiyaan shubka isku beega shubka kama soo dusay marfaca barnaamijkana sii sheer gareeya khayrka faafi cadawgii waajib argagixisada bardeed dhulka ku dhufteen dowladeedan dowladda khaatumana way tisqaaday madaxweyne ku xigeen wax yar kabacdi baa dabcan la dhaarin doonaa iyagaana dooran doona markay doortaan waanu arki doonaa dowladdii khaatumo dhaqaaqday tareenka UK tareenka UK tagay
تنقل هرقل عفيس تنبول فيني مجر نو مو هرقل عفيني ورشاو شاو.